waxaan ku gabagabaynayaa markii egestashanka la diiday xasan sheekh farxaan buu la hadlay wuxuu yidhi farxaanow lugaha yaan dhiiqa laguu gelin wuu ka yeelayo dadkii mudaharaadayey ma layn farxaan ma la dagaalamin wuxuu yidhi halala heshii anigu ra-iisul wasaare Roble waxaan leeyahay arrinta reer waqooyi mar labaad yaan dhiiqa lugaha laguu geline dadka cadaaladooda iyo kuraastooda dhex keen salaamu calaykum aad aad umahadsan si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta